معلومات الصوماليات ويسينينا إن دتك فلالك نوع عاصة كوئي ديسنا قعانت اللغو ديجي أي حريهين مقالة مقدشو إي عاصمة الصومالية مالمي يقودن بيه وحاكا دعيه دعذوين واوين أو أرقا قحلي هدي آني ذين بيانشو راك كل بسن دريسكا عيدا مدى كلادوان دولادة فدرال الصومالية أي وحا أي دلال كلادوان وقاي سنيين شعبكا صوماليات غارهان dhalinyarada ku shaqeysata gaadiidka loo yaqaan bajaajka taas oo bulshada Soomaaliyeed ku reebtay argagax afyeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodisho oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in gacanta lagu hayo eedaysanayaashii gabi ahaanba ka dambeeyay dilalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caasimada waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay ka gudanayaan waajibaadkooda hubinta ah kadibna ay u gudbin doonaan maxkamadda ciidamada ee hooshan shaqada ku leh ee howlwadaag 19kii February 2023 ayaa ciidamo koodii duurnimo iyo 40 daqiiqo ayaa saddex shakhsi oo ku labisan dharka ciidamada qalabka sida isla markaana marayay agagaarka masaajidka Nasruddin waxay rasaas ku fureen dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa iyaga oo ku macneynayo inay wado ku furanayeen taas oo haba yaraatay qalad ah ee dhacdooyinka noocaas oo soo laabtay awgeed rasaastii ay dhalinyarada ciidankaas dareeska ciidamada wato ay ku fureen ayaa waxa ku dhintay qof muwaadin Soomaaliyeed ah gaar ahaan wiil dhalinyaro ah oo goobta mariyay ninka oo lagu magacaabi jiray Allahu naxariiste ee marxuum Sharmaake Cabdixakiim Diiriye ina Maryan Xasan محمد لبيلا تنجرها كل شيء مقدشة دجنة أدوينة أي نقض مرحوم كل انت رصاصتي عيد مدرس أي وضد كفرني سيدا أي شجاني كريدين عيد مكأمن كجارهان عيد كبوليس كصوماليات عيد كهيدا نمسك دو يسردون كقرن كصوماليات قبت كأقدوا أي كبحي وحنا قعنت لو قصوا دقي إذا سنياشي فلك نوع عاس كو إذا سنا محي هيدي فلك نوع عاس جيستي يدو مرحوم كينا ما شاء الله قاضي إسلام مركان المرسي برصاص كإجراءات كالمرسيو qofka markay wax gaaraan waxaan umada Soomaaliyeed ogeysiinayna in dhacdadaas oo qofka marxuumka ku dhintay ee ciidanka ku eedaysna ama dadkii ku labisna dareeska ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda ee ku eedaysna falka noocaas gacanta lagu dhigay ee hadana baaristeedu ay socoto sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan horgeyn doonaa ama ay ka soo hormuuqan doonaan maxkamadda awoodda u leh si ay cadaalad u maraan dhanka kale ee degmada Xamarweyne isla shalay 19kii February 2023 abaar shantii galabnimo iyo 35 daqiiqo ayaa misna sidoo kale to saddex askari oo iyaguna ku labisan dareeska ciidamada qalabka sida ayay rasaas ku fureen bajaaj iyo wada saxmad ah sidaas daraadeed ayaa bajaajtu waxa ku dhaawacmay qof muwaadin Soomaaliyeed ah agagaarka Afridoodka oo ku yaala degmada Xamarweyne qofka ku dhaawacmay ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Cabdi Xuseen ciidanka ciidamada amaanka oo goobta ku baxay ayaa gargaar u fidiyay qofkii dhaawaca ahaa waxa lagu sameeyay goobaha caafimaadka haddana lagu dabiibayaa xaaladiisuna way wanaagsan tahay afyeenka oo hadalkiisa sii wataay waxa uu sheegay in ciidamada kala duwan ee dawladda federaalka Soomaaliya ay wadaan saacadihii ugu dambeeyay howlgallo ay ku baacsanayaan ama ay ku sugayaan amaanka isla markaana ay ku baadigoobayaan dad lidku ah amniga magaalada Muqdisho waxaa socda howlgalle saf ballaaran ah howlgalle saf ballaaran ah oo ciidamada amaanku ay iska kaashanayaan sida ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ka dhacaya degmooyinka caasimadda iyo daafaha magaalada caasimadda ah howlgalladaas mararka qaar waxay abuuraan saxmad waxay abuuraan in dadka shacabka ah ay dhibsadaan maxaa yeelay howlgalku wuxuu saameyn karaa isu socodka wuxuu saameyn karaa dadka guryahooda loogu tagay waxay badan u saameyn karaa dadka shacabka ah oo sharaf iyo ixtiraam badan naga mudan waxaan ka codsanaynaa in ay u dulqaataan howlgallada nagala shaqeeyaan una samraan marka howlgallo noocaas ay jiraan oo dan qaran ay ku jirto ama jidadku ay xiran yihiin ama si kale nidaam dawli ah laga shaqeynayo in dadku ay dhiga nuglaadaan nagala shaqeeyaan horena waa nagala shaqeyn jireen waan uga mahadcelinaynaa shacabkeena qiimaha iyo sharafta badan waxaan ku baraarujinaynaa in sidii iyo si lamid ah ay ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca iyo guud ahaan dalka oo dhan ciidamada ay la shaqeeyaan arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo 27 ee ugu dambeysay dilalkii ugu badnaa loo geystay ee dad dhalinyaro ah gaar ahaan dad ku shaqeysta mootada loo yaqaano bajaajka afyeenka ayaana noqonaya mas-uulkii ugu horeeyay ee ku hadla afka dawladda federaalka Soomaaliya ee arrinkani ka hadla Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV وزارة رفافنتا